السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحان روا إنان كهاد لو قدباد يرو قابن وكساب سن بشاب ركي سن رمضان All praises be to Allah أمان أودن praises وأمان All praises be to Allah أمان أودن وحا أسوغ ناتي الله سبحانه وتعالى The creator أبورها creator وأبور The creator أبورها of everything أي وحو لبا in this world ama in this universe ee ku nool koomkan dhexdiisa peace nabadgelyo and mercy iyo naxariis be upon our prophet muhammad sallallahu alayhi wasallam dushiisa ha ahaato nabigeena muhammad sallallahu alayhi wasallam ladies and gentlemen mudanayaal iyo marwooyin i am very glad waxaan aad ugu faraxsanahay glad waa farxad to stand in and so istaago in front of you hortina And I am going to talk about waxaan rabaa inaan ka hadlo about Ramadan wax ku saabsan Ramadan bisha barakeysan ee Ramadan is waxa weeye the ninth month of the Islamic calendar waa bisha sagaalad ee marka loo fiiriyo jadwal taariikhadka Islaamka afwan and marka waxa laga wada hijriyada jadwal taariikhadka Islaamiga markii leeyahay waxa weeye waa een hijriyada bisha hijriyada marka hijriga markii loo fiiriyo marka waxay ku aadan tahay bisha sagaalad it is waxa weeye marka the islamic month wa bisha islaamka of fasting ee la soomo in which taaso muslimiintu refrain iska ilaaliyaan ama iska ilaalinayaan refrain waa iska ilaalin marka in which taaso muslimiintu refrain iska ilaalinayaan from eating cunida drinking cabida and sidoo kale bad attitudes iyo akhlaaqda ama dabeecadooyinka xunxun from down laga bilaabo aruurta hore ama waaberiga hore until ilaa laga gaarayo marka sunset ilaa ay quraxdu ay ka dhaciso fasting marka fasting somida ama sonku ama somida ama sonku is meant to teach wuxuu baraya the muslim qofka muslimka wuxuu baraya patience deganaan and iyo modesty iyo xishood modesty waa xishood ramadan bisha barakeysan ee ramadan is a time waa waqti for muslims muslimiintu to fast ay u soomaan for the sake of Allah alle darti subhanahu wa ta'ala and to offer ayna soo bandhigaan ama ay soo muujiyaan marka moobreya salaad badan iyo duco badan than usual sida caadiga ahayd si ka duwan sida caadiga ahayd waxaa laga wadaa xilliyada kale ee aan soonka ahayn si ka duwan ay waxay u badinayaan marka ama u soo bandhigayaan duco badan iyo salaad badan diiri ramadaan ramadaanka intii lagu dhex jiro muslimiintu ask waxay weydiinayaan marka forgiveness cafis yay weydiinayaan marka allah subxaanahu wa tacaala for past sins marka waxay cafis weydiinayaan ay weydiisanayaan marka for past sins dembiyadii la soo dhaafay dembiyadii ay galeen ay soo galeen cafiskooda ay weydiinayaan alle subxaanahu wa tacaala pray for guidance waxay alle ka baryayaan hanuun inuu ilaahay soo hanuuniyo tabaaraka wa tacaala wadada toosan uu marsiiyo guidance waa hanuun and help inuu ilaahay ka caabiyo tabaaraka wa tacaala in refraining from everyday evils inay iska ilaaliyaan refraining inay iska ilaaliyaan ay ka haraan from everyday evils xumaha maalin walba evils waa xume and also sidoo kale try waxay isku dayaan marka to purify inay marka ay nadiifiyaan themselves nafsadooda through self controls ayagoo kontrolaayo marka naftooda xakameynaayo ayagoo xakameynaya marka nafsadooda marka waxay ila tahay casharkeena maanta ku saabsanaa qudbada gaabneyd
إن سفي عن لو فهمي بليز هدي أتكفى إذا استي أصحاب الله وذاك شير جري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.